madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo socdaal shaqo ku gaara bixinaya gobollada bariga ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa habeenkii xalay ahaa u hoyday degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. Waxaanu madaxweynuhu halkaa kulamo kala duwan kula yeeshay guddidii ka garnaqaysay dirirtii colaadeed ee ka dhacday degmada Ceelaf Weyn iyo labadii dhinac ee ay saamaysay shaqaaqadii Ceelaf Weyn, taasoo hore looga gaadhay heshiis rasmi ah. madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo guddida nabadda ka dhigaysay labada beelood ee hore Ceelaf Weyn dagaalku ku dhex maray ayaa madaxweynaha ugu xog waramay halka ay hawshii nabadeyntu u marayso iyo go'aamadii u hirgalay iyo tallaabooyinka nabadeed ee ay qaadayaan tan iyo markii lasoo afjaray colaadaas, balse ay dhaceen qaladaad jabiyey heshiiskaas. waxaanay caddeeyeen inay meel uga soo wada jeedaan oo ay guntiga dhiishas kaga dhigayaan ciddii mas-uuliyaddeeda leh sidii loola xisaabtami lahaa. mudane Muuse Biix Cabdi, madaxweynaha Soomaaliland, ayaa dhinaciisa guddidan xeerbeegtida ku bogaadiyey dadaalada ay ka wadaan inay nabad waarta kaga dhaliyaan deegaanada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. geesta kale, madaxweynaha Soomaaliland ayaa kulamo muhiima la qaatay madaxda dhaqanka, waayeelka, waxgaradka iyo labeenta labada beelood ee walaalaha ah ee dirirta colaadeed ku dhex martay deegaano ka tirsan degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. waxaanu madaxweynuhu labada dhinac faray fulinta awaamirtii ka soo baxday guddidii xeerbeegtida ahayd ee nabadda ka waday deegaanada degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag. madaxweynaha Soomaaliland iyo waxgaradka labada bulsho ayaa si buuxda iskula meel dhigay fulinta qodobadii heshiiska ka soo baxay shirkii nabadda ee hore uga qabsomay Ceelaf Weyn iyo ilaalinta guud ee nabadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo cid walba ay waajib ku tahay, balse si gaar ah ugu dardaarmay madaxweynuhu inay dhowraan heeganna ugu jira sugidda ammaanka guud ee qarankan. ujeeddada kulankan iyo joogitaanka uu madaxweynuhu u hoyday degmada Ceelaf Weyn ayaa salka ku haysa in madaxweynuhu goobjoog ka ahaado hirgelinta iyo dhammaystirka heshiisyadii hore loo kala seexday ee lagu soo afmeerayey colaadda Ceelaf Weyn ku soo noqnoqotay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga Qaranka Soomaaliland, degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag.